kusoo dhawow barnaamijka Week Minnesota. Week waa barnaamij nafaqo ah oo loogu talagalay haweenka, ilmaha iyo carruurta. Week wuxuu caawiyaa haweenka uurka leh, hooyooyinka cusub, ilmaha iyo carruurta ilaa 5 jirka ah si ay carruurtu caafimaad ula qabsato una caadaysato cuntada caafimaadka u fiican. Barnaamijka Week wuxuu dadka ugu deeqaa caafimaadka, nuxurka iyo nafaqada leh caafimaadka u fiican uu sii gudbiyaa barnaamijka bulshada ama kuwa caafimaadka iyo loogu wacyiyo habka naasnuujinta ugu fiican. Waxaad Week xaq ugu yeelan kartaa markii heerka dakhliga qoyskaaga laga dhexelo heerarka dakhliga ee Week u qoran ama markii ku jirtid barnaamij kale oo taakulayn ah sida kaalmada caafimaadka, cuntada ama caydha. Waxaa ka qaadata sida SNAP. Qoysas badan oo shaqaysta ayaa xaq u yeesha munaafacaadka Week. Adeegyada Week waxaa laga helaa gobolada oo dhan. Xafiisyo ayaa maamula waxaad caafimaadka xafiisyada dadka dhulka loogu yimid iyo hay'ado aan macaash ku shaqaysan. Si aad meel kula dhow uga hesho xafiiska Week, ka baro barta internetka ee Minnesota Week ama kala xiriir xafiiska caafimaadka dadweynaha ee deegaankaaga. Markaad u timaado ballanta Week, shaqaalaha ayaa baari doona caafimaadka ilmahaaga oo waxay eegayaan waa koriinkooda. Waxaad fursad u haysataa inaad shaqaalaha kala hadasho nafaqada ama nuxurka. Baro sida aad ilmahaaga u siin karto cuntada caadiga ah marka ilmahaagu gaajaysan yahay, marka ilmahaagu cunto u baahan yahay, ama waxaad samayn kartaa marka ilmahaagu socod baradka ah uu ka cuni keli cuntooyinka gaarka. Haddii aad uur leedahay, shaqaalaha ayaa eegi doona xaaladda uurkaaga. Baro isbeddelka jirkaaga ku dhacay iyo sida aad ku hubsan karto adiga iyo ilmahaaga inaad cuntaan cunto idin fiican. Shaqaalaha Week waxay kaa caawinayaan kuna sii diyaarinayaan naasnuujinta iyo waxa aad filan karto markaad umusha kadib. Waxaa sii dheer waxbarashada. Markaad ballanta u timaado barnaamijka Week, laga helo cunto marka xaq loogu yeesho. Cuntooyinka Week waxaa ku jira nafaqo badan, iron, calcium iyo fitamiino kale oo muhiim u ah jirka iyo maskaxda kobciya. Nafaqada fiican ee yaraanta lagu bilaabo waxay ilmaha u diyaarisaa waxbarashada iskuulka iyo in ay caadaystaan cuntooyinka caafimaadkooda u fiican. Waxaad si fiican u kala dooran doontaa waxyaabaha aad iibsanayso. Haweenka iyo carruurta waxaa la siiyaa caano, jiis, yogurt, waxyaabo kale oo daran u ah, cabitaan, soy iyo tofu, ukun, digir iyo lows shiidan, cereal, rooti qamadi ah iyo baasto, bursho, bariis brown ah, sabuul jilicsan iyo tortilla qamadi ah, mir iyo qadar cagaaran, juice 100%. Haweenka ilmaha nuujiya kaliya cunto dheeraad ah ayaa la siiyaa, weliba noocyada kala duwan oo nuujinta u fiican. Ilmaha waxaa la siiyaa cereal gaar ah, miro cagaar iyo formula. Si adeega loo sii fududeeyo, waxaan samaynay barnaamijka lala soo dego ama Minnesota Week app si ay dadku u helaan macluumaadka ay rabaan. Barnaamijka waxaad ka eegan kartaa inaad kala socoto cuntooyinka aad qaadanayso, inaad ku hesho ogeysiiska ballamahaaga, inaad ku barato cuntada ku hesho cuntada Week ee lagu ogol yahay, inaad kala socoto mucaamaladka nafaqada, inaad talo ka hesho waxaad iibsanayso, inaad ka hesho dukaamada Week. Dadka aan haysan telefoon casri ah waxaa loo hayaa si kale oo loogu caawin karo waxa ay soo iibsanayaan.
dhammaan cuntada barnaamijka Minnesota Week qof kasta wixii la siinayo gaar ayay u tahay. Faahfaahinta cuntada aad iibsan karto waxaad ka ogaanaysaa cuntooyinka habka lagugu sheego. Waxaad ogaanayso waa faahfaahinta noocyada iyo cabirka baakada cuntada aad iibsan karto. Ka eeg wax kasta barnaamijka Minnesota Week app, internetka Minnesota Week ama waraaq sawirada leh ka qaado xafiiska Week ee degaankaaga. Si fiican u kala baro cuntooyinka Week si ay kuugu fududaato wax kasta oo aad iibsanayso. Adeegyada kaarka Week. Gunooyinka bishii ee qoyska waxaa la gelinayaa hal kaar oo Week leedahay. Gunooyinka bilooyin badan ayaa lagu shubayaa kaarkaaga, hase yeeshee waxaad kaliya adeegsan kartaa gunooyinka hal bil markiiba. Waa mas'uuliyadda ku saaran inaad la socoto taariikhda ay dhammaanayaan iyo kuwa ay bilaabanayaan gunooyinkaaga. Booqashadaada koowaad, shaqaalaha ayaa ku siinaya kaarkaaga Week. Waxaad dooranaysaa biinkaaga. Hadda waxaad diyaar u tahay inaad dukaamaysato. Si loo fududeeyo shaqada dukaamaysiga, aad wax ku iibsanayso kaarka Week. Ka fiiri baaqiga gunadaada aabkaaga ka hor intaadan wax ku iibsan ama weydii khasnaajiga baaqiga ku haray gunadaada Week. Adeegso aabkaaga Week. Dukaamada badan ayaa leh qadka Wi-Fi-ga si aad si fudud ugu hesho. Ku iskiin gaar aabka cuntada raadiyaha ah markaad dukaamaysanayso. Dooro cuntooyinka saxda ah si ay kuugu fududaato cuntooyinka la bixiyo. Marka koowaad aad wax ku iibsato kaarka Week, waxaan soo jeedinaynaa inaad kala saarto cuntooyinkaaga Week iyo adeegyada kale. U sheeg khasnaajiga inaad isticmaalayso kaarkaaga Week. Weydii marka lagaa rabo inaad kaarkaaga mariso mashiinka, kadibna geli biinkaaga. Haddaad joogto dukaan aad isku dari karto alaabaha aad Week ku iibsato iyo adeegyada kale, isticmaal kaarkaaga Week marka hore intaadan wax nooc kale bixin aadan siin sida Snap, lacagta kaashka ah, lacagta bangiga ama kaarka deynta. Kadib markaad kaarka Week mariso mashiinka, dib u fiiri waxaad iibsatay si aad u aragto cuntooyinka aad bixisay Week. Waxaad isbedelo ku samayn kartaa waxyaabaha aad iibsanayso ka hor intaadan ansixin. Rasiidkaaga Week ayaa muujinaya waxyaabaha aad hadda iibsatay, baaqiga kuugu haray iyo taariikhda gunadu dhacayso. Waxaad isticmaali kartaa kuubaanyada kaarka macaamilka dukaanka, xaraashyada hal iibso hal bilaash ku qaado iyo adeegyada kale ee gaarka ah markaad wax ku iibsanayso Week. Kaarka Week ayaa fududaynaya dukaamaysiga. Haddaad su'aalo ka qabto Week ama aad soo iibsanayso cuntooyinka Week, la xiriir xaruntaada caafimaadka ee Week ama xafiiska Minnesota Week 1-800-657-3942. Waxaan sugaynaa inaan adiga iyo qoyskaagaba la kulanno. Ku soo dhawow Week.